waxaan ku tanaasulay taasna waxay ahayd tanaasul kale inaan qaato tanaasulka marka inta jeer ee madaxweyne farmaajo tanaasul u sameeyay doorashooyinka dalka 5 June 2018 shirkii baydhabo waxaa heshiis lagu gaaray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nooca hal deegaan doorasho ah single constituency markii sharcigaas ay xukuumadii diyaarisay ayaa baarlamaanku diiday mid cusub oo qof iyo cod majority aan ah ayuu keenay madaxweynuhu waa u tanaasulay lana qaatay waxa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u cadeeyay kankii aan toshay inuu sanahay laakiin aan saxay haddii dalku hor u soconayo sharcigii baarlamaanku keenay ee qof iyo cod ee majority-yanka ahaa ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland diideen kadib 14 June 2020 madaxweynuhu waxa uu shir ku wada casuumay maamulada casuumaddiisi inta diideen ayay dhuusamareeb ku shireen kadibna madaxweynaha ku casuumeen isaga oo ay gogoshiisii diideen ayuu mar kale u tanaasulay oo toodii aqbalay shirkii samareeb 3 ayaa dowlad goboleedyadu diideen sharcigii doorashada ee qof iyo cod madaxweynuhu waa u tanaasulay waxa uu la qaatay nuucii ay soo jeediyeen ee doorashada deegaameysan misna waxaa ka biya diiday Puntland iyo Jubbaland September 2020 madaxweynuhu waxa uu Muqdisho shir ku wada casuumay dowlad goboleedyada madaxweynuhu waa u tanaasulay isaga oo ku yiri wixii aad ku heshiisaan baan idinla qaadanayaa ee soo qora idinku waxaa sidaasi ku yimid heshiiskii 17-kii September waxaan ku yiri qol gala wax ku soo heshiiyo qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay markii ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idinkugu harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan ma yiraahdeen kama noqonayno wixii arrimo waa helna waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyin heshiiska 17-kii September kaliya waxa uu madaxweyne farmaajo soo jeediyey in lagu daro 2 qodob oo kale ahaa 1 in guddiga doorashooyinka qaranka ay doorashada qabtaan 2 in haweenka tartamaya qarashka diiwaangelinta laga yareeyo 2 waa laga diiday kuma sadhigina waa u tanaasulay kadib markii heshiiskii 17-kii September ay Jubbaland iyo Puntland diideen inay fuliyaan madaxweynuhu waxa uu erga ahaan ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda kadibna madaxweyne qorqor waxay u soo dhiibeen 3 dalab markii uu 3 shuruud madaxweyne qorqor dowladda u keenay madaxweynuhu waa wada aqbalay 3 shardi balse iyaga ayaa dib u gurtay isaga oo 5 bilood ku baaqayay dadaalna geliyay in la fuliyo heshiiskii ayaa si xal loo gaaro horena loogu socdo madaxweynuhu mar kale samareeb ku casuubay dowlad goboleedyada si loo xaliyo waxyaabaha hortaagan fulinta heshiiska taas oo muujinaysa heerka uu madaxweynuhu u turayo dalka iyo ka go'naanshihiisa in doorasho la aado markii shirkii samareeb 4 la isugu tagay madaxweynuhu waxa uu tanaasul ka muujiyey dhammaan qodobadii ay xujada ka dhigeen qolyaha diidan fulinta heshiiska waxa uu aqbalay 1 in senator Cabdi Xaashi xubna laga siiyo guddiga gobollada waqooyi 2 in xubnaha guddiga ee laga cawday la beddelo iyo 3 in dhammaan xalalkii dhexdhexaadinta gedo ee la soo jeediyey uu mid waliba aqbalay balse mar waliba xujo hor leh ayay ku gudbayeen mar waliba oo ay dalab hor leh soo jeediyaanba madaxweynaha si uu wada jirka qaranka u dhowro waa u tanaasulayay balse markii uu xujo furo si hore loogu socdo mid hor le ayay keenayeen si aan loo dhaqaaqin xaalkoodu waxa uu marayaa maantaba farba mayrla iyo marmarsiyaa muska ii galay Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet